مدحوينها دولة جوبلات كونفور قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفت جراني وفدي وهجاميني يا دب ولابتين مجلدة بيدابويا حرونتو كوميلجار كوا دولة جوبلات كاسي كونفور قلبيد دين عكلانا حرونتو قبل كباي جران كديارة ضاهي مجلدة بيدابو وحا وفدي كان مدحوينها وهجاميني يكسو دبيي حلي بانادا بارلمان كدولة جوبلات كاسي وزير رو مامل كقبل كباي كان دقمدا بيدابو عطوبيو عيدان وكترسان الى لدى مدحتو يدا iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa magaalada Muqdisho ka tagay iyagoona kulan ma gooni gooni ah kula qaadanay inta ay ku sugnayeen Muqdisho madaxda dalka ugu sareysa kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya محمد حسين روبلي حلبانه ku jira baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda iyadoona waliba dhaxdhaxaad ay u ahaayeen isaga iyo madaxweyne qorqor mid mid uga yar ee soo kala dhaxgalay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble labada dhinac ayaa ku kala aragti dubana sida loo wajahayo dilal kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan dilkii ugu dambeeyay isla markaana saameynta ku yeeshay xukuumadda iyadoona labada mas'uul ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay doonayeen inay dhaxdhaxaad u noqdaan labada dhinac ay iska soo horjeeda maanta ayuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoona halkaas uu ka sii wadan doono howlihiisa shaqo Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.